welibana qaybo kamida ay qaadaso hadeerto runtii waa saddex tallaabo oo guul weyna waxaa kamid ah dowladda federaalk soomaaliya ayaa wacad ku martay inay albaabada isugu dhufan doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa ee maleeshiyaadka argixisada la magaca baxay somalilan waa haddii aysan joojin edeb darada ay ka wadaan hawada dhinaca waqooyiga وربحين حساسية أيار ذيك وضع. هل قدرنا عكنا أن ذي وضع الدولة الصومالية أي مركز كوجود إن عارين دونتو سفير كأفريقيا دولة دالكا إثيوبيا عاصمة الصومالية ولبنا واحد شكتي إن تلابوين كله أو لبنان أتذكرنا دونتو هل كاسنا مقالية وربحين عجيبة.

agaasimaha hay-ada duulista hawada dowlada federaalk soomaaliya bal warbixintaana waanidinka dibageyndoon hadaba intiinanugudangelin sidii cadadaino ahayd fadlan hadaad nagu cusubtasabribenasoo dhe lanasii wadaag saaiibo far badano wanaagsan sida idinkoo kal horey dii aoola joogtayna waanidika mahadcelinaa lygtu markasta waano taaiirgelin meelo fogfogaaafar bada way gaasiina w ltusaalamntiga hoose ayaa nagula soo wadaagi karta soo dhawaad hadaba hadii aan ku horeeyo dowlada federaalk soomaaliya ayaa ku goodisay wacadba ku martay inay albaabada ay isugu dhufan doonto garoonka diyaaradaha ee cigaal international ee magaalada hargeysa dowladda federaalk soomaaliya ayaa sheegtay in hargeysa la geeyey qalab casriyah kuwaas oo ay geeyeen dowlado shisheeye oo ay kamid tahay dowladda taiwan iyo weliba dowladda dalka ethoobiya kuwaas oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo diyaaradaha maraya hawada soomaaliya gaar ahaan waa qaybta waqooyiga ma aha hawada soomaaliya oo dhan waxba kama qaban karaan ama ma khalkhalgelin karaan hase ahaatee qalabkani waxa uu fasax u siinayaa in inta waqooyiga diyaaradaha dul maraya keliya ay xoga khalkhal ama tushuush ay ku amuuraan hase <muchas> ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa soo saartay qoraallo iyo weliba go-aamo ay uga digayso in maamulka kaligitaliyah musabiixi ahna isla maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay somalilan inay ka waantoobaan haddii ay kusii socdaana ay wacad ku martay dowladdu in dhammaan hawada dhankaas ay ka xidhaso garoonkaana albaabada laysugu dhufanayo welibana laga mamnuuci doono diyaaradaha caalamiga ah ee isaga kala goosha

hase ahaatee waa digniintii u dambeysay ee dowladda federaalk soomaaliya ay u dirto maleeshiyaadkaas aynu ka gudubna hadaba aynu usoo laabanno isla dowladda federaalk soomaaliya ayaa iyaduna mar kale ku celisay kuna goodisay in safiirka u fadhiya dowlada dalka etoobiya caasimada soomaaliya muqdisho in boorsadiisa loo laalaabi doono welibana la caydin doono keligii maaha isaga iyo dhammaan xubnaha dowladda dalka ethoobiya ka jooga muqdisho bal marka koowaad aynu wada daawano mid ka mida wasiirka u-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk soomaaliya ayaa inoo sheegi doona lama shienshal qaadana markii dee fikirka iyo kan gulshada laku hadla waa qodob ani

ay caydin doonto safiirka ufadhiya dowladda dalka etoobiya waxa uuna sheegay haddeerto iyo weliba waqti xaadirkan hadda lagu jiro inay dowladda federaalk soomaaliya ay hoos u dhigtay dhammaan maqaamkii ay lahayd dowlada dalka etoobiya kadib markii cilaaqaadku uu sii xumaaday tan iyo markii uu kasoo laabtay madaxweynaha qaranka dowlada federaalk soomaaliya dowlada dalka etoobiya gaar ahaan cabdisababa dhammaan waxaa hoos loo dhigay maqaamkii ay lahayd dowlada dalka etoobiya wasiirkuna waxa uu sheegay in dowladdu ay tallaabooyin ad adag ay qaadi doonto todobaadkan fooda inagu soo haya hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga tallaabooyinkan ad adag ee ay qaadayso dowlada federaalk soomaaliya marka laga reebo in la caydiyo safiirka u fadhiyo iyo dhammaan danjirayaasha ugu sugan soomaaliya hase ahaatee wasiirku waxa uu sheegay inay tallaabooyin fara badan ay kaga jawaabi doonaan ficilkii xumaa ay samaysay dowladda dalka etoobiya iyo weliba xadgudubka ay kusoo xadgudubtay biyaha soomaaliya ama dhul ka mida دول وينها سوماليا هدبا وحينو اجنا تلابوين كعول علوس اي اي قادة دون تدولة ولو با انك لفتغينو اينو تلوين فرابدن أين اينو ادرناي مدحوناها قرنك سوماليا حسا هاتا وحينو سونابا وا اساقا او اتوبية ميل سارا هدى اينو كدومنا هدبا هور بحينتان ادنباسا اي ولبع اتشيبكا اه waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalk soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay muqdisho ay kasoo dejiso waalidiintii dhashay sarkaalkii duulista iyo hawada ee dowladda federaalk soomaaliya kaas oo si arxandarra ah loogu dhex dilay gurigiisa dowladda federaalk soomaaliya ayaa ka codsatay waalidiintaas inay xamar ama muqdisho ay si dhaqso ah u yimaadaan weliba iyada oo qarashka ay ku imaanayaan iyo wixii ku bixi lahaaba u dirtay hase ahaatee warar dheeriya ayaa kasoo baxaya dilkii foosha xumaa ee loo geystay agaasimihii duolista hawada ee dowlada federaalk soomaaliya kaas oo qolkiisa lagu dhex dilay sawirka halkan idinka muuqda waa isagii runtii toorey laguma dilin xabadna laguma dilin sunna lama siin waxaase lagu dilay waa xadhigga qoorta kaga xidhan weliba xarhig jaajar ma aha xadhigga dharka lagu xiho xadhig jaajar ayaa lagu dilay hase ahaatee dilkan runtii inta qof ee dishay kama yara lix ama toban qof inta u dhexaysa kama yara sida ay sheegtay hay-adda nabad sugida enisa iskusoo wada duuduub dowlada federaalk soomaaliya ayaa doonaysa inay samirsiiso waalidka dhalay korneelkaas hase ahaatee dowladda ayaa ballan qaaday inay mushaharkii uu qaadan jiray iyo bajadyadii uu qaadan jirayba inay siin doonaan waalidiintii dhashay haddii uu ubad ka tegayna ubadkiisa iyo dhammaan faamiligiisa oo dhan la siin doono hadaad ila soo gaadhay ilaaiyo dhammaadka subskrebna soodhe dhanswadag saaxiibo fara badan oo wanaagsan side ninko kale tan intanu ka kulmi doono fimanil